sida warkaad kula socoteen madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo waxa maanta uu duulay magaalada new york ee dalka mareykanka oo markii ugu horeysay uu kaga qayb galayo fadhiga golaha guud ee loo dhan yahay ee qaramada midoobay madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada new york waxa uu khudbad ka jeedi doonaa fadhiga isagoo sidoo kalena kulamo la yeelan doona qaar ka mid ah madaxda caalamka ee ka qayb galaysa shirkaasi falanqaynta warka ee telefishinka waxa marti ku ah professor mustafa maxamuud al khaliri oo ka mid ah maamulka jaamacadda new generation ee magaalada hargeysa professor soo dhawo aad baad maasantay waan dhawahay maxay uga dhigantahay madaxweyne farmaajo inuu ka qayb galo fadhiga golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobay horta waa u fursad uu ku iibinayo dalka uu madaxda u yahay ee soomaaliya la yidhaahdo oo dhibaatooyin fara badan oo amni dhaqaale siyaasadeed intaba ay haystaan lana baxaa degaya insha allahu tacaala duruufo dalalka africa ayna kala sinayn inteeda ugu faraha badan leh fursad bay u tahay inuu tago general assembly-gaanba saad sheegtay kulanka guud ee jamcadda qulumaha ka dhexaysa oo ah organ ka mid ah organada united nationska qaybihiisa qaybta ugu ballaadhan ah waa qaybta uu dalkastaa dalalku ay ku leeyihiin kuraasta oo dal kastaana uu yahay hal qof oo allahuma sala cala maxamed ee meeshaa markaas dadku ay siman yihiin awoodo kala sareeya ma laha sida organada qaar ay leeyihiin awoodo kala sareeya kamid tahay qaybta leh golaha ammaanka wanaognayn fito ay leeyihiin qaar la yihahdo permanent members ayyihiin iyo sixty lagu yaqaan non permanent members oo iyagu aan cod lahayn marka kuwaa laga tago general assembly-gu amba kulankan guud ee jamcadda qulamaha fursad bay u tahay uu ku iibinayo xukuumaddiisa welibana horumarka bliis ay ka gaadhay dhinac kasta iyagu sheegayaan bliis laakiin marka loo eego xagga amniga allahuma sala cala maxamed dhibaatooyin fara badan baa kasoo ka jira dalkii waxaa ka jira oon la xalin weli khilaafaadka u dhexeeya dowlad goboleedyo dowladda waxyaaba badan baa jira oo allahuma sala cala lagu dhiimo xuquuqda insaankiiba macyadan dhibaato ka taaga intaysa imaan jiri weyd ba united nationka laga horjeedinayay xubinta u qaabilsan xuquuqda insaanka unsom markaa waxaas isaga fursad bay u tahay iyo inuu madaxdii caalamka la kulmo oo uu ka iibiyo siyaasaadka dowladdiisa iyo inuu taageero u helo xukuumaddiisa iyo dalka uu markaa madaxda u yahay maxaa la filayaa in khudbadiisa uu kaga hadli doono waxyaabaha ugu faraha badan uu ka hadli doona waxa weyaan waa ammaanka iyo horumarka dhaqaalaha weliba ta ugu fiican uu ka hadli doona waxa weyaan horumarka dhaqaalaha oo aada moodooyin xagga weji fiican ay u yar qaaday marka loo eego xukuumadii hore sida ay ka mid tahay in deymihii laga cafinayo processkii meel fiican uu marayo cashuurihii dalka laga warinayo meel fiican ay marayaan waxyaabaha culayska saari doona waxa weyaan xasiloonidaas uu ku amaanay world bank iyo i m f in waxyaabahaas ka hadlaa laga yaabaa waxyaabaha ku hadlay waxa weyaan istraatiijiyadiisa horumarineed ee xagga amniga iyo sida dowlad goboleeda doorashooyinka ka dhacay ayuu sheegi doonaa kolley waxyaabahu kusoo dari doona oo ka midana waxaa laga yaabaa inay tahay khilaafka maxaa u dhexeeya badda kenya soomaaliya lafteeda inuu taabtana waa laga yaabaa si guud iyo allahuma sala cala maxamed dhammaan arrimaha gudaha ee dalkiisa ayuu ka warami doonaa wuxuuna muujin doonaa in labadaas sanne ee uu hayay xukuumaddu problemka badan ha jiraan laakiin inuu isagii baa leen jeedinayay in horumar fara badan uu jiro deedna wuxuu ka qancin doonaa kolley diblomaasiyiinta iyo madaxweyneyaasha caalamka dhaleeceynta ugu faraha badan le kaga imanaysa bliis ee ah in soomaaliya ayna weli cagaheedii ku taagin corruption fara badan jiro qabyaaladii ay jirto xukuumaddu ay maruusanso awooddii centralization ay ka dhigayso awooddii dowladaha gobolada ay faragelin buuxa ku haysa sida jubbaland imikayn ognahay ay ku hayso faragelin buuxda allahuma sala cala dhuusamareeb iyo dowladdii galmudug horena waxay uga adkaatay dowlad goboleedii ka jiray baydhabo inkastoo puntland faragelinteeda ay u shaqeyn weyday jubbaland ay u shaqeyn weyday waxaasoo dhan waxay ahayd allahuma sala cala maxamed waxay indhaha caalamka kusoo jeedinaysa in dowladdu ay doonayso inay u bedelito habkii centralized awooddii gacanta lagu hayay halka madaxweyne oo awoodda laha oo decentralization kii daadajintii maamulka iyo inay dadku ismaamulaan waxoogaa faragelin fara badan uu ku hayo taasoo dhinacayn fara badan beesha caalamka la kulmay waxyaabahaasoo dhan buu fursad u raadinaya uu kaga masaxo oo uu ka helo taawlado taageera ama mashaariic siiya oo ka taageera xagga amniga la dagaalanka musuq maasuqa allahuma sala cala doorashooyinka soo socda waxyaabahaasoo dhan insha allahu tacala aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa professor mustafa maxamuud al khaliili oo ka tirsan maamulka jaamacadda new generation ee magaalada hargeysa waxaana marti uu ku ahaa falanqaynta warka